xilli magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti uu ka dhacay kulankii ugu horeeyay oo si toos ah u yeeshay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxa ay ka hadleen aragtidooda la xiriirta kulankaasi uu dhaxayay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland iyo sida ay u arkaan qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa soo dhaweeyay kulankaasi looga hadlayo midaynta Soomaaliya iyo Soomaaliland oo 30 sano ee la soo dhaafay ay aad u kala fogaa waxa ay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay ku amaaneen talaabada ay u qaaday soo dhaweynta in wadahadal lagu dhameeyo tabashooyinka jira ee u dhaxaya gobollada Waqooyi iyo Koonfureed tan iyo burburkii dawladda dhexe hadaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool Muqdisho oo ka hadlaya kulanka dhexmaraya dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland di aan cabbiro arrintaas waa u hamuun qabnaa midnimada Soomaaliya aan jecelnahay dan kale ujeeddo kale naguma jirto walaalahay waxaan ka codsanayaa ama xamar ha joogin ama Hargeysa inay soo dhaweeyaan sidaas oo kale midnimada Soomaaliya ayaan aad iyo aad u jecelnahay iyadaasaana na deeqda waxay uga dhigan tahay background aan dhimanaynin oo taariikh wanaagsan Soomaaliya ku reeba ayay u noqon doontaa waxayna noqon doontaa jiilalka dambe kasta ah inay mar walba xusaan oo ay soo dhaweeyaan doorashada ay rabaan Soomaaliya inay sumcad ay u noqonayso taas ay aniga ila muuqataa aad baan uga mahadcelinaynaa Tusmo TV oo aad naga qayb gelisay barnaamijkaas waan kaaga mahadcelinaynaa mid kale dawladdeena talaabada ay hadda qaaday aad baan ugu faraxsanahay inkastoo laga rabay mar hore inay qaadaan laakiin waqtigii oo aad u gabaabsi ah ay qaadeen haddana xilli kasta wixii danta guud oo dalka ay ku jirto inay qaadaan aad baan ugu taageersanahay waan ugu faraxsanahay talaabadan madaxda qaranka ay qaadeen waxay ugu dhigan tahay wallahi guul bay u tahay inay qaadaan Soomaaliland ay heshiis ka raadiyaan wanaag ka raadiyaan xiriir ka raadiyaan waa horumar koobaad waaye oo ay sameynayeen haddeerna hadday ku guuleystaan ay dalka guul horumar ay u tahay ayay talaabadaas u tahay waana taageersanahay talaabadaas kankii hore waa ka bedelan yahay aad buu uga bedelan yahay madaxda geeska afrika ku jirta madaxweyne Soomaali Umar Geelle ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa ku jira maxaan ku raadaa barnaamijkaas barnaamijka adag waaye maanta oo madaxda geeska afrika oo dhan baa ku jirta waana barnaamijka adag inuu guuleystana waa rajeynaynaa madaxda ma garanaysaa Soomaaliland maamulka Soomaaliland oo garowsaday inuu yahay waqtigan waqti maanta la kala maqnaan karo oo Soomaali kala maqnaan ka dhawaan Soomaali dan ugu jirinay tahay marka waxaan rajeynaynaa boqolkiiba boqol waxaan rajeynaynaa in shirkaas uu noqdo shir miro dhala inuu noqdo shir wax ku ool ah inuu noqdo shir Soomaali ku midowdo 30 sano meel aan ku kala maqnaan ma joogto waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxda maanta hoggaaminaysa labada dhinac maxay ugu dhigan tahay madaxda haatan talada haysa talabadan haatan ay qaadeen wallahi niyo wax weyn sababtoo ah waxay qorayaan history taariikh fiican bay dhigayaan dadkani dadkii ka qayb qaatay burburka qaarkood maaha dadkii dagaaladan hoggaamin jiray maaha dad maanta dhalinyaro ah oo ummadda Soomaaliya hoggaan u ah weeye way ka magac fiican yihiin kuwii maalintii waddankani burburayay madaxda ahaa sababtoo ah waxa weeye historiga taariikhda quraysa waa dad Soomaaliyeed ay isu keenay Soomaali maantana waxay noqonaysaa taariikh cusub oo geeska Afrika ka dilaacda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkan hadda ku guuleystay inay maanta xataa hindisaan in madaxda intaa leeg waftiga intaa leeg magaca soo fariistaan waa madaxweynihii dhamaayo maamulka iyo madaxweynihii dhamaayo dawladda federaalka iyo gudoomiyihii baarlamaanka ra-iisul wasaarihii waftiga maraya waa wafti qeyrul caadiya ma xataa wax la dhigi karo dalka oo dhan baa guuray Jabuuti tagay marka aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa dawladda walaalaheena goosha dhigtay ee Jabuuti waxa weeye waa dalkeenii labaad waa walaalaheen waa dadka xanuunsan ay dhibtayna haysata marka Soomaaliya ma kala maqnaan ka dho Soomaaliya shanti Soomaaliya baan u baahanahay kaliya uma baahan xataa Soomaaliya kaliya laakiin tani waa gogol xaarki shanta Soomaaliya dib isugu soo laabato magaalada Jabuuti xarunta dalka Jabuuti ayaa lagu wadaa in kulankaasi uu si rasmi ah ugu dhaco isla maraanta siina uu noqdo kulan looga hadli doono sidii labada dhinac ay si wada hadal ugu dhameyn lahaayeen tabashooyinka jira waxaana garwadeen ka dowladan walaalahan ahay Jabuuti iyo dowladda dalka Ethiopia sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladda Mareykanka iyo dowlado kale oo saaxiibalaha Soomaaliya kuwaasi dhammaantooda danaynaya in mar kale ay midowdo Soomaaliya Awis Bashir Cabdiraxmaan Awis Timo Tusmo TV Muqdisho